na halkaas ayaan ka sii aan ba qaadi doonaa Cabdiraxmaan mar kale ku soo dhow barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo telefishinka qaranka Soomaaliland walaal mubaarak abdi yusuf aad iyo aad baad mahadsantahay waan ku dhowahay mar labaad barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wagaaga Cabdiraxmaan bal hadda in maansooyin tiro badan oo kala duwan baad sameysay in waxa sidoo kale tibaaxday inaad riwaayad aad qortay in adigu aad hal abuurto aad leedahay baad intina riwaayad gelin waxaan jeclahay mid ka mid ah maansooyinkeena soo qabano maanso aad ugu magac dartay suuban oo aad sheegtay inay ka hadlayso in wacyiga haatan gaar ahaan da'yarta sida u dhaqmaan dhanka hasaawada hasaawahooda in arrimo noocaas ah in bal haday ka waran suuban aan mubaarigo waa sida aad tibaaxday maansadan la yiraahdo suuban waxa ay taabanaysaa waqti wacyigana inimka ku jirno way haasaawisi isku bedelay way macnaa markii magaalooyinka la soo galay wax badan oo deegaankii iyo baadiyaha miiga ayaa markii magaalada soo galay isbedelay way een hadaynu yar tibaxna haasaawuhu intii aan magaalooyinka la soo galin siduu ahaa markii hore way tusaale ahaan xilliyada la haasaawayo eriyada la iswaydaarsan jiray imka haasaawahan waa mid qayaxan oo aan dadnayn kii horena wuxuu ahaa mid dadan oo duur xul oo sarbeeble ayuu ahaa bal imka tusaale ahaan in soo qaadan inanba waxay la inankii ay wada haasaawiyeen waa dhaqankii hore ayaa mubaarak waxay leedahay xilliga ay ku leedahay ii kaalay ayay si sarbeebe ugu sheegaysa waxay ku leedahay waxaad ii timaadaa marka ay dadka waaweyn seexdaan kuwa yaryarna soo jeedaan bal haddii aanu furno macnaha halxidhaalaha waxay ku leedahay markan ay dadka waaweyn seexdaan waa marka dayaxu dhaco kuwa yaryarna soo jeegaan xidigu soo jeedaan macnaha wuxuu ahaa saawe asturan buu ahaa oo inankii inantu marka wada haasaawayaan inantiina geed buu xagga inankiina ka istaagayaa labadaba iyagoo halkaa kala taagan bay wada haasaawayaan laakiin markii magaalo la soo galay marba marka dambaysa sheekadii way sii qaawanaanaysaa markaa maansadan suuban waxaan hal abuuray waqtigii aan ardayga ahaa oon hal abuurnimadana bilaabay waa 17-kii oon xilligaa arday ka ahaa dugsiga sare ee 26-ka juun markaa ayay ahayd maansadan waxay dabada ku haysaa markaa sheekaha saawa oo markaa nin aanu anagu saaxiibnahay inaan markaa ardaydan saaxiibahayn ka mid ah iyo markaa inaan iyaduna joogta markaa magaalada Hargeysa magaalooyinka kale ka baxsan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa markaa waxay iska barteen xidhiidh samteesh kaarkan samteesh ayay ka wada xidhiidheen iyagoon is arag ayay xidhiidh jacayl isla qaadeen muddo 2 sano abay wadeen xidhiirhkaasi iyagoon is arag se kaarka ay xagga maqalkaon meel wanaagsan markay arrintoodi marasaba inaan ka inantii ku tiri warday walaal hebelow waan ku joogaayo dhan walba waan kaa helay yaad iigu suurayn muuqaaga muuqiisi isaga markaa qof ku shabahaya dadkeena caanka ayaa wiilku waa miskin yaroo qara yaro oo kale oo badee adduudana kaba sii feeday yaraa kana sii madow markaa waa tii ahayd dumarka dumar been ku xero geli hadhow tan run kula dhaqan 3 qormood baad ragga waa halhayso waxa haween hoday inankiinanti been buu sheegay adhanka muuqaalkiisa wuxuu ku yiri fanaankeenni weynaa halkan inuu ka salaamnaa nuur daalacay fanaankeenni weynaa nuur daalacay ninkaas aan is shabahnaa buu ku yiri shaqana isku male inantii maxay markaa filanaysa ninkan ay codkiisa ka heshay isticel yihiin inuu u eeg yahay ninkaa nuur daalacay aad baynu uga salaamaynaa halkan inantii way soo baqooshay labadaba dee jacayl baa dhex yaalla magaaladii bay timid arrintii buu ila wadaagay wuxuu yihi Cabdiraxmaan oo tabaabushay saaxib aduu inantii magaaladii bay timid inankii waan tabaabushaynay sida caadiga ana magaalada Hargeysa iyo dee dhulka Soomaalidaba xilliyada la kulmo waxaa ka mid ah 8 habeenimo bacda salaada cashaay aduu area maasoor baa lagu ballamay ninkii nuur isku soo akhisay ninkii dee ninkii nuur daalac laga filay oo isneena baa halkii ayaa mubaarigow waxba yeena sheekada badine inantiin markaa inan baa la socotaana inankii baan la socdaa waxay ku tiri walaal hebel maadiga san kumaan moodayne aduu u qaadan weyday inantiina kii way ka booday xiriirka halkii buu ku burburay oo reedhi xiriirka 2 sano socday maxaa burburiya beentii wiilku u sheegay inanta markaa waxa badan xiriidhada waxaa ku jira inay labada qof marka hore isbaranayaan ay been isku sheegaan marka dambe beentii dee lug la qabtay leedahay fashilantana xiriirka halkaas ku burburaya iyagoo labada qof ay muddo badan wada socdeen maansadan markaa waxay soo sheegaysaa sidii uu markii hore ahaa haasaawuhu iyo isbedelka iyo sheekada aynu soo tibaaxnay ayay ka waramaysaa
وانا شيكاد واحد كفر اذا ادو كفتان وقص البدن يدو تعال هنا يا قصاد انا سلك كويس صوبن صح مركا صوبن وحكا ورمسا وا انن دقنكي يو اسلوبتي هيستي هوري سايمك لبدلي صح عينها ستابنسا وي واحد تري سند كان تعالك وي صوفيا واحد تري سبن كان تعالك سيدو بري هانشري كسل جور وناجي وي كسل جور وناجي سمد يحشاط كيو استانتي سريسيو سبادو لها ايو سهن كول هانشري لقى بير سمانتيو سوبن يدي جيدي واي معناها ان انتي وناك سنيدنا قار بارنا ورنا تاني وا ويددنت هايو وحن كوري يقداي واي ان انتي وناك سنيدنا ارتنا وحن لليلايا لليلتي نمضي بعد لليلايا مركا ان انتي وا ان اي كسو بحضا دير كي اي كوشرتي سي معناها يو وچان قادو صح ورليشن لو تشيدن ايو واي لقى بير سمانتيو سوبن يدي جيدي sanadkan jacaylkii soofiyada duuleedkiyo sakadaha dhexdoodiyo surmada agtoodiyo seesiyada dusheediyo suryada iyo luuqyada lagu saamaleeliyo laga beer samaantiyo suban iyo dhigeedi way saqda dhaxa habeenkii saxan weeyd dhalinta way sasabada humaagiyo saxashada xanuunkiyo beenti iyo sirteeda suruucani ku beerto dhanka kala sirtoodi suuqayba taala laga beer samaantiyo suban iyo dhigeedi way in jacaylku saas yahay barashada saqiirto saxnaanti halowdan sari on sir gooyniye laba aan sal iyo bar sheekada halkan ka soo bilaabsan marka way in jacaylku saas yahay barashada saqiirto saxnaanti halowdo saxnaanti halowdan sari on sir gooyniye laba aan sal iyo bar sarta dheeha jaahiyo sansaanka iyo laafiha midna aanu suureen saba iyo dhul kala dheer midba sabad ka jooga santa leed wareegiyo sancad iyo dambeetiyo xiriirkii samteeshiyo sanaaciga adeegsaday waa laba ruux oo laba gobol oo kala fog ku kala maqan ayaa wax iska barnaaya barihi bulshada marka isbartaana xaqiiqda iskuma sheegayaan mid kasta wuxuu sheegayaa humaag iyo dhalanteed beena oo uu kala ku soo xira gelinayo mar dhaw markay fashilo antana xiriirkii muddo dhan la soo waday uu burburaya ha xiriirkii samteeshiyo sanaaciga adeegsado mobile kun salaaxoon kaba suulin facebook sawir aan la garanayn profile ka saarto isku sir sir iyo caad sawiraankiisii baheen ayuu soo dhiganaya profile-ga nin la yiraahdo jacayl overkeenay oo riwaadaha jiroon saaxiibna maxamed leena halkan aad uga salaamayaa ayaa wuxuu ila wadaagay sheeko aad u qosol badan ninkan waa nin aad u gaaban oo dadkan yar yarka ah inaan bay markaa iska barnay baraha bulshada facebook-ka sawirkiisu u diraya waxaa kuwan sawiro maxay kan yaraadi soo dirtay wuxuu kan ku yaraan abtu iyo kusiisug haddaba kiisi buu diray waxa uu tiray ciyaar ka yar noo soo diray isna de haduu ku yiraahdo aniga sidana inantii waa ka boodaysa wuxuu ku waa koran aftu yahay ku siisug suuqa ku ballameen inantii dawaan qalanjo geed ka leeg isagii aragtay maxamedna saaxiibkeena dawaan u galaynaa way sarkeen way intayna iyadii arag buu isagii arkay eeriyadan cadaani buu taagan yahay inanti markaan saa arkay buuri waa gabadh qalaajinta la waxaan jiray shandadeeday ba kugu ridani waan iska noqday iska tagay buuri way marka xiriirdhadi qofkii profile-ka u saarnay sawiraankiisii hay marka dhalinyaro halkan fariintaysan waxa weeyaan wax kalsooni kalsooni muujiyo waxa tahay qofka u sheeg ama marka ha kugu qaato oo deeha kugu ogolaado ama ha kugu diide adigu ahow adigu isu kalsoono waxa tahay sheeg sawir aan la garanayn profile ka saarto ah umar ka wataa ha ah waxa tir ha mobile kun salaaxo kaba suulin facebook sawir aan la garanayn profile ka saaro isku sira siriyaad way waxa hadal la saafaba waa sheekada inanka yeenantii siibsiibka sheekada sankareynta haajada waxa sii siyaadaba tilmaan suuradeentii magac aan saxnayn iyo xitaa magac kale isku sheegaya magac aan saxnayn iyo suuriye waxaan jirin maanka loo siraadiyo la istiri sideedii sida xarig la soo hiyo raxan awr la saaraan isku suran heegaro waa labadii qof bayn weli tilmaamayna gabadha su'aaliyo soo tuurtay hadalo tirikan sugaayo sakigan jiclaayo tirikan sugaayo sakigan jiclaayo kaasay xan maaye ma ku saaqay adigana mise waa safkaygo sahwiga aan qaba inaan kibay su'aashi wuxuu yiri wiilkuna su'aashi soo tur jawaabtii yiri taan sugaaye sambabada rugtoodiyo saableyda oo idil jirka saaqday gebigii sahwigiyo dhibaatada waan kaala simanoo ku sagsaagi maaye allah isu keensimo
إن أنتوا مركّد سبعة علينا يا يو وليه إبعت هذا شعيرك يسهو وان كارق باي الله يسكين سمو بكرة نبنا ها وحساس أهاتوا عشق سياديو بهليو سرعتا سامي الله بضبع وحساس أهاتوا متبصص على السفر إير نصاق لي سرمي إياه الراد يسلع يدي باتيو سلو إياه كلايل درن سودقة الصامري سدوك كلاو أركو كي كلا نصاب عليو سمر بوكو نولا رجع يسل كيدو سفر كاكو دورا ما دام قفكي كلا سوا سعدو والله بادي قفكي قول لبا قبل كلا تشوغا استشعلا عضي اسكو سوا سعد عليا متباد دي سفر كسوغا ليا كي كلا نا واسوغا يا وحساس أها طبا ساداش حلقيو ساع إيا أيامها سديد ديها بينيمو ليس سوء باريو ليس ودى سلانيو صدح مرر إلا لبا ميتكو دبا سنارو سيداد حاتن تهيو سيدان كافلاي اسكو سام بما هو لغاسة سايا way wa inaan kiday inanta kuli noor daalacay baan weega oo meeshii kaga soo baxay tukee ay xiriir halkaas ku burburay marka fariintan dhalinyarada halka gaarsiin waxa weeyaan xiriir wad sameyn karta sax xiriirka ku samee shakhsiyadaada run ku bilow beenaad imika sheegtaa mar dhowey wax wanaagsan oo sameysay ka burburnaysa sida wax loo dhisa way adag tahay sida wax loo burburiya way fududahay fariintaas aan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhalinyarada kale ee Soomaali ee daawan doonta ma ayn ku dhaafayna waxaan inta luqadda taqaanba in bal hadda in Cabdi Raxmaan oo waxaad ii sheegtay inaad sameysay in silsilad in ruwaadaha qortay waxa ka hadlaysa noo silsiladaha ruwaadii aad buu badnaayeen ta koobaad ee waqtiga in haya uga ta koobaad in bulshada halkan kala wadaagana waa taxanihi bulshada reer Hargeysa inta ku nool iyo intii kale daawatay ay aad u bogaadiyeen way iguna dhiri gelisay inaan ruwaada badan qoro waa ruwaadii loolan jiray Ethiopia jacayl oo saddex qaybood ahayd qaybta koobaad iyo labaad ba xarunta dhaqanka Hargeysa ayaa lagu jilay waxaan halkan aad uga mahadcelinayaa Dr. Jaamac Muuse oo riwaayadaasi aad nooga gacan siiyay aniga iyo kooxdi jilay kooxda hidiyaha dhaqanka aan xubin ka halkan academy oo niyadana halkan aad uga salaamano gudoomiye Samatar iyo hoggaamiyaha kooxda Xasan Booni iyo dhamaan kooxdaba kooxdaas oo aad jilayaashii riwaayada la jilay marka ereyga jajoob iyo jacayl riwaayadaasi waxay ka uratay ayn la kaftane qoladeena joogta wadanka dibadiisa qolqol joogta iyo qurba joogta ayaa waxa yar dhex jira dhinacbay naaciy badan bay wax iska hayaano dhalinyarada xagga ka timaada qurbaha ayaa markii halkan yimaadaan inaan baa jacayl bu sameynayaa wax ilaa xilligi ardaynimadiisa ayaa inaan ay soo galaas mid ahaayeen oo isticmaalayeen inay isu guursadaan duruufo dhaqaale saamixi waayeen ayaa mid ka imanaya xaqii qurbaha horta niyo qolada halka ka timaada markay inanta dooneen xitaa lama weydiyo aqoontiisa iyo cid uu yahay wixii inanta duuduu baa loo siiyay way taasina waa dhaqaalaha way qoladaas marka jacaylkii nagu jujubasanayo way oo rag badan ayay dhexda u galeen iyo jacayl badan oo daniyo waad naga soo dul degtaane bal halka aad keer dul degaysaan bal meesha bal yar baara ayaynu leenahay ruwaadaas marka jujub jacayl ama qurbaha joog ama qolqolka jooga rag lacag tahay ayaa dhalinyaradii dekiishka dul dhigaya way inantina waxa lagu oranayaa duciye habaar qaado way deenantina waalidkeed ka qaadan mayse ducada ay qaadanaysa haya ama iyadaaba horow aqbashayba ama iyadaaba horow aqbashayba halka waxa jambiga loogu furay dhalinyar badan way ruwaad inahaas ka hadlaysay imika inankan odaygan inantiisa kulle ninkan lacagta la siinayo kana lacagta aanu diidaya waxa laga yaabaa hooyadeed inuu ku guursaday duruufo dhaqaalo adag isaga oo aan waxba hayn ay saa ku raacday marka waxaan leenahay jacaylkii lacagta de jacaylka weyn baan leenahay ruwaada aad joob jacayl qaybahaasi ka waramaysay marka muqaalba ka soo saaray muqaal baan ka sameeyay barta youtube ee xarunta dhaqanka Hargeysa oo laga tixraacaya qof markuu baraha bulshada ku qoro ruwaada joob iyo jacayl waa la helaya saddex baarta baa meelaha la yaabka leh ku jireen soo qaadan karnaa waxa ay hooyadii hooyadu waxay taageersan tahay hooyadii aabihii baa ku kala qaybsan aabihii nin lacag leh ayuu inanti doonayaan ku daro hooyadiina inanti waxay u sheegaysaa inaan ka ay jeceshay iskuulka soo wada barteen hooyadu inanteeda taageersan tahay odaygii markaa ku leedahay kada waxay ku leedahay inay hebel oo isku arday ahaayeen baa soo doon muxuu hayaa warneeyo inaga kale dhanka jacaylkan waxa la yiraahdaa jacaylku saddex weeyaan oo mar waxa la yiraahdaa dabdab ku dhufo marna waa bari bari ku dhufo marna waa bari dab ku dhufo odayga maahmaal soo qaadanaya dabdab ku dhufo waa laba aan waxba hayn dabdab saar hayay dabdab saar waa laba aan waxba hayn dab bari saarna waa mid laban iyo mid aan waxba hayn dabdab saarna de macnaha waa laba iyaguna aan waxba hayno deenagii baa dabdab saar bay noqonay inaga daabordnay
أنا سيدان كقول راعي ورا نسا كده ورا نيا وحو مركها وحصوق عادنا يا جو جوسير وحو ورا نيا قربها نتشوجو تعب كي يقعدوا تبان هنا رعشة لا تلبي بن دوني هاي شيء جن شيء عيو كان كان سباليو شرقيه هاي نو تشيس كود عيلها يدنا حقان سأنا كرة شلت عيلك أنا كاردي جن نشرة لرعرها تشيد درا تعب كي يخلو مرة رفاتك سبال شيء سال هاي نشرب مرن بال هاي كبعات كتش قافزيو شرقيه هو مثلا hatu joobin aashaqa jikaarkiyo jooj qorsay waxa leedahay anba maantaan ku raaci hebelow taa waxba maadheen aadiyad fariimaha caynkaas waxaag in abdirahmaan in barhadaga aanu ku soo noqono in kaarintii in maansooyinka maanso ka hadleysa afka iyo dhaqanka iyo in noloshii hore ayaa yana jirto oo aad bixisay turaale turasho in wax weeyaan hada in miisan ka aad ka sameysay horta suugaanteedu niyo waxay u badan tahay jiifta een walow ay badaha kale na jiraan oo ayna soo qaadan gabaygi iyo geeraarkii ayna soo qaadan marba midiguuri abdirahmaan waa kuma marka aniga oo tix gabay ku sheegay baan waxaan ahay nin ficiliyo firidi gaahnuga fiira dheer fojignaanto waa fakaladeed iyo fikirtoogan falkaabeento waa farsamadeed iyo macnaha suugaanti kale mayna soo qaadan caawa لكن موضوعي ده إنه دوني إنه كحضرنا بدن وحى إنه كود إنه قد كان شيء افتضى سجانتي هري ده إنه هو يده لو ده عنا خلنا صباعله هي صار كبه هاد أما بعده تحضن وقد كي شيء افتضى سلي ده نوح عن هالعبو ري وقت جي عن سو جنانة ده يدكسي كسرة وقت جاس سجانت عن تدر بدن إيوه حساب بدن حل جاوه هي وحل يدي عم بلعبه هاد وبحشنا درين ككما صهرنا dugsiga sare 262 xis maalin musa saaca break time ayaan qoray tixdan gabiyeedo inta break time ka ay tahay oo maalinta fasalka kama bixin oo glasskan iska joogayo dareenkan isla uu ka kala lumi isla markii musaaca lagu soo noqdayna waan dhameeyay aan tixdan turasha la dhaqda waxay ka waramaysaa afka dhaqanka iyo wadankeen waxyaabaha uu leeyahay dalxiiska in horta wadanka la aaminana way sheegaysaa taariikh kale intii la baran lahaana taariikh badan oo wadankeenu leeyahay la barto sida tusaale ahaan taariikhdi halgankii gumeysiga ee wadankeena ee waxa ugu cadcadaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Sheekh Bashiir Faarax Umar Sayidkii iyo Taleexna way ku jirtaa oo intaynu baran lahayn wax shisheeye ragii wadanka u soo halgamay hal la barto in leen turasho marka afkana aad buu taabanaysa waxay tiri bulsho waxay tafeenaha bulsho waxay tagoogaha bulsho waxay tun saartaa tibix sare ku gaadhaa kuna sii tis qaada rukun adag ku taagtaa garta tala ku goysa afka iyo hidaha togan dhaqan iyo tilmaantii marka xaalku tiratiro tartan baan aloosaba afka waan ku tooxnaa fariin waan ku tabinaa alaad waan ku tuurnaa tiska nabada weeyaan haddaan dhaqanka loo turan wax dhigaalka laga tago xayaatadu tabaaliyo turxaan bay la kulantaa mahmahba waxa oran jirtay dhagaxna meel dhow dhawaaqna meel dheer oo afku waa kaynu isku afkaranayno ee fariinteenina ay maanta gaari doonto dad daafaha inagoo demiidiya hawsi marinayna marka afku waa ka deefar dhawaaqi meel dheer bu gaaraya marka maahmaahdii baynu halkan waa ku maahmaah ku maasoodkii baa loodan jiray dhagixii la tuuraa si kastaba turbeeyo badda kama talaabe hadalkuna tarays iyo baaruud ka toonroon tusma waa tixraace ha tirtirin xusuusaha ha ka tagin dhulkaago haw tagin tubaadhida kuwa toori ka gaday kuwa taarka ku diray kuwa teebka ku qoray kuwa tayga ku lulay ee tahriibka ku diray ee tabaadin ka qalay waa turaalahays oran hooyadii tacliintiyo taltalaabsa boorama magaalooyin jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxan soo qaadanay magaalo walba iyo deegan walba wuxuu aan ku yahay waxa loogu hagaago ayan leenahay hooyadii tacliintiyo taltalaabsa boorama taxtaxaash argeysana saaxil iyo tog dheer aad halka maal ku tuban yahay halka maar ku taaliyo tog wajaalo oo dihin taxamaha saraar gudan tubta sool ilaa cayn tamashle sanaago turka daala fuulo soo tiri ugaadho soo taaba ubaxyada macnaha ku dalxiis bay ku leedahay wadankeen adoon meel kale la tagin waxa tiri soo tibax umura maalma tagay xusuuso xaysima taleex gaad marka xaysima waa magaalo madaxda taleex waxa weyn waa magaalo madaxda gobolka gobolka xaysima ha taleex waa magaalo madaxda gobolka xaysima oo kamida marka gobolada yar yar ee imka jamhuuriyadda Soomaaliland la isku wada qaa marka laga tagay lixdi gobol waxay magaalo madax u noqonaysaa
حيسمو لكن ما تليق دي قبل الله رحنا وصل بين قنزة واحد رصوت تبع أموره معلومات جاي حسوسه حيسمو تليح قاد ترتريها جميسية سيد كتالة ديسي قبل جيت تحديسي توحد يو أراهدي تحت حوا أذكريو تحجلين أموتي معناها تاريخ لنا أينو برانو تير أضرب دحات كيد تير أضرب دحات واحد رتاريخ ده هذا كع تير أضرب دحات كيد هكو تورن ميل دران هكو ضيان تليانيكا هكو تجين قا إن هكو ضيان تليانيكا هكو تبني قالا سنع داله وتجين تاك تعرضك ما جابين تيار عرض ما يلومين هذا وين يتنوي حالتي عنقا شذا بدت تيار سنة دير هنتبع نحت على كلون كي يتراقى طبعا أقعد وتأس ولي بجيو كنت أقول النفط هذا لا تعال أموره واحد تري تمرت هذا يكسو طرق أنا مال أو تلود جيل ندقه تعب قري لوك هاجو كنت أنتم سبيرها الله إيه رحمان توك وحلاه هاي أنا ودن كني رعلنو لوك إن آمنو تاريخنا برنو شقيسنو أفكرنا إلى علنو مركز دمبنا أنا الله توجنو تحدى ست رشة أما ما صداس أنت عسى تقول لي حولي ما لك ما أخر نام تمية إن وين سجود بين وش يقولون سكو قادني سكو قادني قبل كوجو حولها بدن له هل كان ينكشف إن دوا قبل كي تقدر قبل والبوح وكهذا يهينا إن وحي عن كت جينا دايدين كاكو دار الدانا نمان هالسجن هرجيسين بلا فقر أنا ربي عم قلت سما هاي هرجيسين مكم حال سمي عن قبل الله ذكره ولد الحيسي ما دانو ده اللي يرتي ومجاري ده الجود السجن يه واجد حدات الحيس الله يرحمه كده الحيس عرقابه عرقابه سناك ولي ما تجيني وماشي لكن هو قرح بس ولي بقى ماشي ديجان كلا رام مدش هل كاستي محكوم مغلا هل كاستني يو صورنا صورنا يو حكمي ذا أبوان كني لورين تري عبد القادر حرس يم يوم ده أنا أركت ذي هستو قال تري طيح يحد جوه سوقان بدن بكشة كيس مركا أنا لبدي ديجان بان أدنى أتشعلع دي اللي يقوله هالكي أدقله أنا هرت ريح رجيزانة مقالة بورة ما هي مقالة الشيخ لبدا مقالة وانتقي لبدا مقالة عملة أدبان أتشعلع مدنا وحن شوقي هبين مدنا وحن شوقي هبين يمعلم مركا لبدا سنة هرت نقول كينو ما كلا دعو لكن أدي أد حاجة حصوص تأو كلا ده مركا لقى حد لا يقبل كسنة إلا يفلة ده واكي أدن ترى أبوان كي ترب محولها نهست قاعد سين كنسي حاجات يفلو قبوها نحن يلح لانكو يبوهي دي سوغانت واحي قد بيستي سوغانت انا بارتورتا ميلا بضا وانا انو عرق وادول ادو ادو قرح بضا موقع العجيبها ادياد وكاك عبد الرحمن اد بضم هاتسانتا هاي ان شاء الله ان عبد الرحمن اد بضم هاتسي هاي سوغانت هو نوس هوبان دقيم تضبات كان برنامج كيني فنك اي سوغانت دا وضيالي نها ايان كسو قبقبين انا دي مهاتسي هاي عبد عسيس مرسل ورنك دوبستا برنامج كها اي عرفات مهاد او هبين تيها قاتين تا برنامج كان بايساقو اسكالي ان عبد الرحمن محمد قاحنوغو لغونا نيسو ان غرا ياري اساقونا اد بو مهاتسي هاي برنامج كان اغو مرتيها عبد الرحمن ان شاء الله ان شاء الله ورحمة الله وبركاته.